بسم الله الرحمن الرحيم. انت وحن ربا ان ايدين شرحه نومر ديستريبيوشن. نومر ديستريبيوشن waxay kamid tahay waxyaabaha aadka loo isticmaalo marka rasiid la joogo daatadaada. waxaa la rabaa inay ahaato start point-geeda in loo ahaado min al body-ga inuu bato halka end point-na uu less ahaado. daatada hadda intaan ahaan weyso nomar ma ahan, waxaa loo isticmaalaa aad. marka waxaan rabaa qaybta inaan sharaxo z score ma sharaxi karo ilaa aan sharaxo standard deviation-ka iyo normal distribution-ka iyo miyuga. miyuga waxaa loo soo gaabiyaa xarafkaas, standard deviation waxaa loo soo gaabiyaa xarafkaas. marka barta dhexe taagan tahay waxaa taagan tahay miyu, wixii inta ka jirana waa standard deviation positive ah, wixii inta ka jirana waa standard deviation negative ah. inta waxaan kugu qoray mid kasta boqolkiiba inta u taagan tahay, waxaa lagu magacaabaa cumulative percentage ilaa laga gaaro miyuga wixii inta kasoo jira. maadaama negative ay yihiin waxay noqon doonaa less percentage, 50 wax ka yar. halkan waxaa dhici doona 50 wax lamid ah, 50 by 50 inta jira marka muhiim ah. haddii daatada inta dhacdo, daatadaada waxaan ka wadaa marka negative xageeda xigta aad ay uxuntahay, haddii dhacdo positive xageedana daatadaada aad ay wanaagsan tahay. waxaan inta ku qoray marka z-score waxay ka bilaabataa minus 3, minus 2, minus 1, 0, plus 1, plus 2, plus 3. dhinacan waxaa loo yaqaanaa positive z-score, dhinacan waxaa loo yaqaanaa negative z-score. waxaa soo raaci kara marka wixii ka yar oo boqolkiiba 97 oo kale, wixii ka ah oo kale waxay yidhahdaa marka haddii boqolkiiba 97 u noqdo wixii soo haray wuxuu ku noqon doonaa irarkii. halkan waxaan ku xusin marka z-score oo number ahaan ah, 0 waxay la-eg tahay 50%, 1 waxay la-eg tahay 84.1%, 1.64 waxay la-eg tahay 90%, 1.96 oo maalinta isticmaalayna waxay la-eg tahay 95%, 2.58 waxay la-eg tahay 99.9%. waxaa lamid ah mid kasta wuxuu leeyahay irir boqolkiiba inta isaga ka maqan. konton waxaa ka maqan konton kale, waxay yeelan doonaa 0.5. waxay u dhigantaa marka konton kale ka maqan oo loo qeybiyay boqol waxay noqonaysaa marka 0.5. 84.1 irir ka maqan wuxuu noqon doonaa 159, 15.9 sida kale. marka la dhufto 90% waxay ka maqan 0.10. kuwan waxaa lagu magacaabaa marka alpha ama significant alpha ee loo bixiya, waa kuwa imtiya ka ah boqolkiiba intaan inta ka maqan. 99.9 waxaa ka maqan 0.001 ayaa ka maqan. accurate waxaa noqon kara marka la dhihi karaa daatada accurate ay dhacday oo markay u dhexeyso 90 up to 99. haddii 90 ka hoos marto daatada waa very low, haddii 90 ka soo sarmatana daatada waa accurate. like wixii 10 ka badan oo 11 12 13 15 ilaa 50, wixii gaarsan waxaan ku magacaabeynaa waa daatada meesha aan u bixinay reject side. wixii kasoo bilaabma 10 ilaa 15 raacayaan, like 5 wixii kasoo ka hoos mara waxay u yaqaanaan accepting right ama waxay u yaqaanaan critical value ay ku meesha garayaan. taan u socda wuxuu yahay marka in plus minus 1.96 ay lamid tahay 95% oo ay lamid tahay with z score, ay lamid tahay z score gaar. thank you for that. waa ku maasantahay la socodkaaga, fadlan kan la wada socod sidaad kale.